Barbaarada kiciya waalidkood way isbedelayaan ninba budulkii aabihii maruu barun ka raacay. Baxaalkaygu waa kaas, haddaad baran si ciidow eh. Waa Cismaan Yuusuf Keenadiid oo waaninaya inan uu dhalay oo la oran jiray Siciid. Haddaba muxuu Cismaan wiilka ka waaniyay? Fadlan inoo taabo subscribe, videogana like saar. Gabaygii oo dhammaystiranna waa kan. Inta aanan bilaabin gabayga, aanu si koobnaan badan u dul istaagno taariikhdii Cismaan Yuusuf Keenadiid. Allah u naxariiste. Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu ku dhashay sanadkii 1889 Ceelhuur oo hoos tagta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Aabihiis Yuusuf Keenadiid ayaa aasaasay saldanadii Hobyood ee jeer ka talinaysay gobollada Mudug, Galgaduud iyo Nugaal. Waxay walaalo ahaayeen Cali Yuusuf Keenadiid oo aabihiis ka dhaxlay xukunka. Cismaan wuxuu ahaa nin indheer garad ah, bulshadii uu la noolaana si weyn uga duwanaa. Isaga oo aad u da'yar ayuu sameeyey farsoomaaligii ugu horreysay ee afkeena lagu qoro, taas oo aad loo isticmaali jiray inta aan dawladdii kacaanku si rasmi ah u hirgelin farta aynu hadda wax ku qoranno ee Laatiiniga ah sannadkii 1971. Cismaan wuxuu ahaa nin diinta in door ah ka yaqaan oo culimo ah, gabayaa murtidhaari ah oo gabayadiisa ku tilmaama hadba meesha ay bulshada danteedu ku jirto, kagana diga wixii hadimo iyo dhibaato u horseedi kara. Gabaygan Cismaan wuxuu ku waaninayaa wiil uu dhalay oo la oran jiray Siciid. Cismaan wiilka waxa uu sheegayaa dabeecadaha wanaagsan ee isagu leeyahay, wiilkiisana uu jecel yahay in uu uga daydo. Dhaqamadaas oo ay ka mid yihiin waajibaadka shareecada oo la ilaaliyo sida salaadaha iyo soonka, daroogo oo dhan oo uusan u dhowaan sida qaadka, tubaakada, sigaarka iyo khamriga, ballanta uu galo oo uusan ka bixin, runta oo uu ku dadaalo iyo beenta oo uu iska daayo waxna uusan ku falin. Arrimahaas iyo arrimo kale oo badan isaga oo ku waaninaya wiilkiisa wuxuu yiri, baallaha ma fiirsado intaan baar sharaaf tago eh, lamana baayactamo naagahaas geedka biicsado eh, bishimahayga uma quuri karo buuri iyo jaade, waa iga baqtoo kale anfaco beriga soon qaade, bidcana ma ictiqaadiyo sharciga waxaan bannaanayne, ba'naan uu miyaha kuma galiyo baadil iyo ceebe, bahdaa xaasid ma iraahdo iyo bi'i xigaalkaaye, billaahan ku dhowraa ninkii ila bartii taahe, ballankii aan qaadiyo axdiga baajin ma aqaane, ma badsado siyaasiyo warka ah barabugaandaaye, runtana nimanka bayraa jiree ma ihi beenlow eh, isbarakaadintiya waa nibcahay baabka aadmiga eh, uma bogo ninkan kibir gumeed bido abiidkay eh, basar xumo kurteed iyo dulliga waa iska buusaaye, damucu waa balaayo rag buu bohol ka tuuraaye, kama badbaado ceebaal ninkii beesa raacihiye, barbarka xurmada igala culus aniga buurweyne, bugtadii Ilaahay damcaa laga buskoodaaye, dhakhtarada ma beegiyo midkoo barafasooraahe, baryada eebbahay baan markaan baqo ku rooraaye, barbaarada kiciya waalidkood way isbedelayaane, ninba budulkii aabihii maruu barun ka raacaaye, baxaalkaygu waa kaas, haddaad baran si ciidow eh.